lafta gareeno haddaad Itoobiya tahay sheeg haddaad nin Soomaaliyeed tahayna Soomaalidaada wax la qaybso taas waa dilmi qaran oo weyn oo aanan geed loogu soo gaban waxaabaa aada loogu xumaada waxaa ka mid ah in maamul goboleed state ah inuu baxo uu tago waddan ka mid ah waddamada deriskanala ah kabacd in heshiis uu la galo ama waxaan lahay isagoo ka tallaabsanaya dowladda dhexe wallaahi waa wax aad iyo aada loogu xumaado xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya oo xoogeystay 5 sano ee xukunka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xumaaday kadib dib u doorashadii madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyin saxiixay oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorashadiisa bishii May kadib waxa uu booqasho ku tagay ilaa 7 wadan oo ay ku jiraan wadamada deriska la ah Soomaaliya hase yeeshee Itoobiya qayb kama aysan ahayn wadamadaasi madaxweynaha Soomaaliya uu booqday waxaana warar ay warbaahintu tabisay ay sheegayeen in Itoobiya ay ka cudur daaratay safar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago Addis Ababa labada xukuumadood ee Muqdisho iyo Addis Ababa xog rasmi ah kama aysan bixin sababta keentay in Itoobiya ay ka cudur daarato safarka madaxweynaha Soomaaliya hase yeeshee xil dheereyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in dowladda Abiy Axmed ay ka goos qabsatay dhowr tilaabo oo uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo kadib hakadka ku yimid safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Itoobiya madaxweynaha Soomaaliya waxa uu duulay dalka Masar oo Itoobiyaan ay isku hayaan biyaha wabiga Niil waxaase arinta dab ku sii shiday kadib markii madaxweyne Cabdi Fitaax Al-Sisi oo garab taagan yahay dhigiisa Soomaaliya uu sheegay in labada hoggaamiye ay ka wada hadleen xiisadda biyo xireenka wabiga Niil ee Itoobiya ay sameynayso ayna ku heshiiyeen in laga hortago qatarta ka imaan karta siyaasadda halka dhinaca ee ku saabsan mashruuca wabigaasi afayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo shir jiraayad ku qabtay magaalada Muqdisho kadib soo laabashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar ayaa beeniyay wararka sheegaya in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadleen arinta wabiga Niil hase ahaatee maalmo kadib ayuu raaligelin ka bixiyey hadalkaasi waxaana uu sheegay in warbaahintu ay hadalkiisa si qaldan u fasirtay tallaabadaasi kadib xeelereyaasha siyaasaddu waxay sheegeen in Soomaaliya ay go'aan qaadatay isla markaana ay u jihaysatay dhinaca dalka Masar Itoobiyaan ay dhabarka xejisay dagaalkii Al-Shabaab iyo ciidamada Liibool isku dhexmaray xadka dowlad deegaanka Soomaalida ay la wadaagaan gobolada Bakool iyo Hiiraan kadib madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo madax sare oo ka tirsan xukuumadda Itoobiya ayaa si cad u sheegay in dagaalkaasi ay ku lug lahaayeen gacmo shisheeye isla markaana uu xiriir la leeyahay xiisadda wabiga Niil dhinaca kalena dowladda Itoobiya ayaa faragelin toos ah ku sameysay qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya gaar ahaanna kuwa xadka ay la wadaagaan taliyaha ugu sarreeya ciidamada sirdoonka Itoobiya oo ay weelinayaan saraakiil kale ayaa tagay dhowr gobol oo Soomaaliya ka mid ah iyadoo dhinaca kalena Itoobiya ay xiriir la sameysay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada gaar ahaan kuwa Puntland iyo Koonfur Galbeed oo haatan aysan isku wanaagsanayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya diyaarad military oo ay la socdeen saraakiil Itoobiyaan ah ayaa la sheegay in madaxweyne lafta gareen ay ka qaaday magaalada Baydhabo ayna geysay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya halkaasii oo kulamo kala duwan uu kula qaadan doono madaxda sare ee dalkaasi haddaba saameyn noocee ah ayay dowladda cusub ee Soomaaliya iyo qaranimadaba ku yeelan kartaa faragelintan Itoobiya ay ku sameynayso qaar ka mid ah dowlad goboleedyada maxaase la gudboon dowladda federaalka ah su'aashaas ayaan weydiiyay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho waxa ayna ku jawaabeen magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdisiis Cabdiraxmaan Xuseen runtii faragelinta qaawan ee Itoobiya ay ku eeso dalkeena Soomaaliya iyo qaranimada dalka wallahi waa wax aad iyo aad loogu xumaado waana khalad weyn ay gashay waxaan jeclaan lahaa in maxallaha ay dawladda Soomaaliya in ay la tigsato sharci sidoo kale waxaaba aad loogu xumaado waxaa ka mid ah in maamul goboleed state ah inuu baxo uu tago waddan ka mid ah waddamada deriskanala ah kabacd in heshiis uu la galo ama maxallaha ay isagoo ka tallaabsanaya dowladda dhexe wallahi waa wax aad iyo aad loogu xumaado waana wax qaranimada Soomaaliyeed meel u dhimaayo madaxdaas waxa uu diraya baaqa u diraya waxay tahay inay waxyaabahaas oo kale ay ka digtoonaadaan iska dayaan qaranimada Soomaaliyeed ay ilaaliyaan maadaama ay matalayaan qaranka Soomaaliyeed
waxyaabo aad loogu xumaaday ayna ka dambeeyaan madaxweynaha qaranka soomaaliyeed xashiiq maxamuud. magacaygu waa maxamed cabdisalaam maxamed. faragelinta ethoobiya ee soomaaliya ku hayso waa dembi khiyaano qaran weyn. marka waxaan leeyahay lafta gareenow, haddaad ethoobiya tahay sheeg, haddaad nin soomaaliyeed tahayna soomaalidaada wax la qaybso. taas waa dembi qaran oo weyn oo aanan geed loogu soo gaban in ethoobiya maanta la aado oo qarankii oo dhisan, madaxweynihii oo dhisan, ra-iisul wasaarihii oo dhisan, guddoomiyi baarlamaankii oo dhisan, in ethoobiya la aado annagana laga dhigo dowlad la-aan waa khalad, khalad weyn anay arkaa. wax weyn ayay u dhimi kartaa. aniga waxaan jeclaa dowladaha deriska ah sida kenya iyo ethoobiya in ciidamadooda laga saaro, waayo ethoobiya dal kuma dhisayso inay ku burburiso maahina. waddan deris la ahlin weli lama sheegin in ciidamo oo nabadgelyo ay ilaaliyaan. marka waxaan leeyahay wadamada deriska ah oo danaha nabadgelyada naga dhacay in laga saara labadoodaba. horta dee qarannimada wax weyn bay u dhimaysaa, oo maxaan ku dhahay dee qarannimada wax weyn bay u dhimaysaa. baryahan oo maqlayayba faragelin baa ethoobiya soomaaliya ku haysaa. laakiin waxaan filayaa ilaahay madax inuu keeni doono soomaaliya dalalka shisheeye faragelinta ay ku hayso soomaaliya ka waadisa. waxaana ka filayaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo aan baaq dheer u dirayaa, intaad xukunka joogta waa muddo yar, madaxweyne dalkaadaa xukuma, madaxweynena ka ah, waxaan ka codsanayaa iyo dhammaan anaafka shacabka soomaaliyeed ku hadlaya inaad faragelinta laga soo qaylinaayo siyaasiyiinta soomaalida weli ka soo qaylinayaan inaad ka waabisid.